السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن داود يال كسو دوادا تبنتي نيولي ببرنامج كا ليتستي دور نمدا برنامج كمانتا جمعا وحان كسو قادن دورنا قدو بدورو كساب سندوني دو كوبادا عاكتا مغالا ووين واني دين هايو استمر كان لغا قوري كوضو كوبادا عاكتا منجاز سيتي وحان كو هايا سيدو كلا مغالا كلا ويدونا او يغن لغا قوري كو حقا قاركود سيدا مركا كلان امبيب كانو دارنا وحان كو يغي دورنا كوضو كوبادا عاكتا ريال مدريد دي مشكلة دي دا حقيقيغا يولي با عجلة دي jinsiga ay laga soo bandhigay xidigaha Real Madrid maxay ka dhigan tahay iyo Lamine Yamal oo isagu ugu dambeeyay tobar ku soo noqday lagana yaabo kulanka soo aaday inuu ciyaaro anoo ku bilownay nadiyo kubada cagta Man City waxa la leeyahay hadda waxay u diyaar garoobaysaa inay badbaadiso sharafteedii iyo jiritaankeedii yaani kulanka hadduu ku dhaco horta kulankii horyaalka mac salaamin lahayeen dib dambe lagama hadli doono horyaalka ma u tartamayaan sababto ama aha dibcaha oo City 12 dibcood uu awooday inay ka soo noqoto wax ka badan laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay City da soo noqon jirtay hadda lama arkayo markaad fiirisid min difaaca xidigaha difaaca ee Nathan Ake oo xidig kamid ah markaas mushaakilada Gvardiol mid kamid masaa'ibta kooxda la degtay isagu ahaa isagoo ahaa mid kamid kuugu miimsan xidigaha aan la loodin karin marka laacib qadax oo aan kooxda joogin burburiya ikay gundogan kooxda nimcabay ka sugeysay naqmo buu ku noqday yaani faa'iido bay ka rabtay faa'iido daray masaa'ib iyo wali mushaakil buu isagu lugta kula jira yaani mushaakil bil jumla ayaa haystay markaana xaaladii ugu xumeyd ayaa halkan laga hadlayaa marka waxa soo dhaniyado ay jiraan mushaakiladaas iyadu ay taagan yihiin caqabadaha soo dhaniyagu ay taagan yihiin hada waxa leeyahay dibaato weyn ayay ku noqonaysaa marka dhinacyadu dibaatooyin ay ku noqonaysa marka nadiyo kubada cagta Man City fursadii ugu dambeysay ayaa loo arkaa xilareedkiyadu ay ku badbaadin lahayd kulanka Liverpool marka waan arki doonaa waxa ay sameyn karto geesta kale nadiyo kubada cagta Liverpool waxa laga hadlay wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa Chiesa marka aad fiirisid xilareedka ninkan wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd marka sababtoo maba uu ciyaarin ba xilareed barki almost xilareed ku kala barki waa January soo maaha ama ilaa December ilaa haddana waa maqan waa soo noqonaya tobarku ku jabay waa la maqleysa waxa arkaysa bareley baa sii saarnaayo waa la qaaday waxa yar kadib waxaad maqleysa ninkii wuxuu moos buu ku istaagay qob moos waa ninkii waa ku jabay adiga xataa hadii uu wadada maray hawo haday taabato waa jabay baad maqleysa marka ningan hal bay raadinaysaan adiga Liverpool isla markaana ay rabtaa bishii January inay ama ugu dirto baalay waayo waxa hadda amal ama rajo ma muuqdaan baalay oo isagu isku badbaadinayo xitaa nadiyo kubadda cagta Real Madrid waxyaabo badan baa laga hadlayaa waxyaabo badanna waa laga qoraya markaasii Raul Asensio wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan kooxda waqti xaadirkan kadib goolkii uu badbaadiyay isla markaana kulankii Liverpool mustawi wanaagsan uu soo bandhigay iyo kulamadii ka horeeyay waxa loo arkay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan laacib difaaca awood u leh inuu burburiyo weerarada markaas kuwa kale ka imaanaya ama joojiyo marka laga hadlayo difaaca isagu inuu wadaradaas uu sameeyo arrin baa lagu amaanay shaqo qurux badan laacibkan uu sameeyay juhdi dadaal isagu inuu la yimid waxa wanaagsan ay ahaayeen oo positive ay ahaayeen laakiin mushkilad baa jirta ninkan ma sii ciyaari karaa halkan caqabad baa ka taagan caqabadan inaan ogaanana waa inaan dib ugu noqonaa bishii September 2023kii bishii September 2023kii waxaa dhacday laacibkan qadiyada badan toos ugu ma jirin laakiin saddex laacib oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid si ayaa cajalad jinsi ama galmo ay ka duubeen sida la tilmaamay kadibna waxaa la tilmaamayaa saddex laba haween dacwad ka gudbiyeen cajaladaasi jinsiga laga duubay waxaa ka mid ah xidiga ay lug markaa ku soo yeelatay Raul Asensio bishii December 2023kii Raul Asensio ayaa marqaati looga yeeray maxkamadda markii maxkamadda looga yeeray waxaa la aaminsanayaa maxkamaddu inay daawatay cajaladii jinsiga ahayd cajaladaasi markay daawatay kadib marqaati ahaan baa loo geeyay laakiin markii dambe wuxuu ka mid noqday dadka tuumanayaasha ee dambiga loo haysto ragii dambiga loo haystay ayuu ka mid noqday hadda baaris baa ku socota
لاعب كبلوغي كوهدو ويكسار تغاران كولن باجري ألافيس لعياري سمدريد ولغوصو دراليسكا مردن بلغا ساري حدا كوهدو يدا أوباهان مركا ويكو غزبان تاي لكن البرغسي كستبادار كرتانين كان قد يدا باريس باكو سعوتا البرغسي كستباد مقلي كرتاليسكو ولغا ساري مركاسي جيستا كالينا دي كوبة دعاك تريا مدريد مشكلة دي دالكاسي كالي يماها نيكا مشكلة دراعي عدو يتاقن تاي ديفيد ألابا كارفغال ميليتاو يحدي حديث ولا حرج وادو فربضانو ان سهلانين اياك هده هرتو دا كوحدو مركاسي حلا من سيهاي كرفا خالي ميلتاو كاليقو ديني سانهاين سمركان راو عيدي دباتو انك اي تا اي ادو بدأي مركاسي ورودريغو وكميديا فينيسيو سوقو دن بي قيبكين لكن سواجه اللي سويدين وحايتا مشكلة دار يا مدريد راو عيه كالي يميا ما ميلتاو حلالات كروا داعمي كرفا خالو داعمي كوحدو وحي يستويريهان ادو قليتا مبابا لكن خوسيلو ليرادو لكن كده ذا البدنا جودي شقاق روح بدن قواني مالوان اكسان نسيقو كاري مركا ناقنا مركا وحالي يا معالين مركا ديكتد افكار تيسو عن فيعنين ايا كوحدو هادنا الجوغا تاسو قيبكا نغوتي مبابا مبابا مركا تفيريس مشكلة دو كوحدو كوحدو عاكتي الامريد كما وضا مدها كما وضا مدها لكن قيبو كي هاي قيبتا كالالكيك جرتا كوحدو ما هيستو شح لينابا يكو عيارت و تناد ساند كيور جمينيسي كو قولي سولي جمبيونيس كم سوما ها لكن ملتا وداوا روديگر مستويسي هورام ماها حلالات كروحو سو بانيگي سوما بانيگيو دفاع مجرو كوحدا راول اسنسيو مبالغو تشنين حلالات كماركا باران غارسي مستويسو اسكي قلب قلب ودگرانيسا كارفغال labas sana kor saddex sano kor baa la bedelkiisa soo qaadatay naadiga hiyey mushkiladu way taagantaa marka naadiga laacibka macaawinaysa kooxda Real Madrid waa sax mushkiladeedu Mbappe isagu labsadiisana ismaawinay waxa hasta qurbayntoodan waxay ka hadlayeen qolka labiska way saameyn ku yeelanaysa hal boos bay ka wada ciyaaraan labadooda ma la wada keen karo aad baa looga hadlay xaalad Mbappe uu ku jiray marka ma aha xaalad wanaagsan waa xaalad halisa oo isaguna dhibaato isku ah naadigana dhibaato ku ah xaaladan sahlanayna mushkiladiisuna hiyay ay tahay marka ayna u baahan tahay degdeg inay wax uga qabato laakiin aysan ku fiirsan marka laakiin wal isku lagu fiirsanay naadiga haday tiraado dhibaato aan laga soo noqon iyo mushaakil bil jumla ayaa dhici doona iyo xaalad aan la mahadin runtii marka nadigu waxa uu baahan tahay degdeg inay u eegto samarkaan wax uga qabato xaaladda adag ee duruufta marka taagan si xal loogu helo marka hadii kale mushkiladan waxa noqonaysaa meel halis iyadoo inay gaarto Real Madrid iyadoo u sii maraysa xalinta mushkiladda Kylian Mbappe soo qaadashada difaac isku daygi January iyagu ay sameeyeen Lin Euro waxba kama soo naasacdan oo United ku biiray oo dogeedeen marka waan arki doonaa geesta kale in Lamine Yamal oo tobartay halye kulamada soo aadan waa u diyaar marka lagu mustawiyiisa markaas uu tababarka uu ahaa waxa la aaminsan yahay in markaas uu soo wanaagsanaan doono laakiin mushkilad bay qabtaa fiiri Barcelona xidiga hadii uu isagu yahay Pele ama Maradona ama Ronaldo ama Messi hadii uu dhaacmo had arkaysa xidiga mid kasta midki sidii uu ama ku soo noqonayo tusaale Dani Olmo fiiri inta uu san dhaacmo umin wuxuu ahaa laacib wax burburinay wax kasta markuu soo noqdo laacib iska caadi buu noqdo marka mushkiladaasi waa ista koodo